kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada daawadayaal warbixin aynu ku eegayno wararkii u dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, dagaalada xooggan ee dalkaasi ka soconaya, iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladihii u dambeeyeya qodobada aad daawadayaal ku maqli doontaan warbixinteennan. Haddu aan la idmana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in uusan meelle u soconin, marnana uusan dalka ka cararaynin, isaga oo sheegay in ay wax ka barteen xilligan ka horreeyey ee dowladdii dhargiga ay ka carartay magaalada Addis Ababa iyada oo aysan batikreeg u soo dhowaanin, balse haddaa sidii ma afaafahin dheeraad ayaynu ka bixin doonaa warkaa ka soo yeedhay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Addis Ababa ayaa sheegtay in loo baahan yahay wadahadal, isla markaasina ay qasab tahay TPLF inay ogolaato qodobada dowladdu ay soo bandhigtay iyo faahfaahin dheeraada oo arrintaasina ku saabsan. Waxaa kaloo daawadayaal warbixinteennan aad ku maqli doontaan hadduu Allah ogolaado wararkii u dambeeyey dagaalada kharaad ee ka soconaya deegaanada canfarta iyo axmaarada. Taariikhdu waa 12/11/2021. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan aynu ku bilowno. Haddii aynu daawadayaal ugu horeynba ku bilowno, waqooyiga dalka Itoobiya xaaladiisu ilaa iyo hadda aad ayay u kacsan tahay. Muddo sanad ka badan ama sanad iyo habeenna ayaa la marayaa inta dagaaladu ay ka soconayaan waqooyiga dalka Itoobiya, kadib markii 4-bishii November ee sanadkii 2020 dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay weerarka ku qaaday gobolka Tigreega, ilaa iyo hadda oo taariikhdu ay marayso 12-bishii 2020, intaasi ayaysan hal habeenna baaqan oo dagaalo khalaad ay ka soconayaan waqooyiga dalkaasi. Haddana xoogaga Tigreega iyo sidoo kale jabhadda Ola oo midoobay ayaa kusoo wajahan magaalada Addis Ababa, waxaana wararkii u dambeeyey ay sheegayaan inay u soo jiraan meel dhan ilaa iyo 200 kiilomitir oo ah dhinaca dhulka oramadu ay degto, balse ka tirsan deegaanka axmaarada ee dalkaasi Itoobiya. Dagaalo aad u xoogan ayay la kulmayaan xoogaga TDF iyo jabhadda Ola oo doonayay in ay gudaha u soo galaan magaalada Addis Ababa si ay meesha uga saaraan dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wararkii u dambeeyey aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in dagaalo aad u khalaad oo gobolka isugu dhacay dhinacyada ku diriiraya waqooyiga dalka Itoobiya, meel aad ugu dhow magaalada Dabra Birham ayaa la sheegay in dagaalo aad u khalaad ay ka soconayaan, iyada oo dhinaca deegaanka ama gobolka canfartana dagaalo aad u kulul ay ka dhaceen oo xoogaga Tigreega iyo Ola ay kala kulmeen iska caabin aad u xoogan ciidamada militariga Itoobiya iyo ciidamada kasoo jeeda qoomiyadda canfarta. Wararka aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Mile oo in badan ay isku daayeen inay gacanta ku dhigaan jabhadaha midoobay ay ku guuldareysteen ilaa iyo hadda, inkastoo maanta ay soo rideen diyaarad militariga Itoobiya ay lahaayeen oo duqeynaysay ciidamadooda, si gaarana u beegsanaysay taangiyada iyo gaadiidka dagaalka. Baraha bulshadana ay ku baahiyeen muuqaalka diyaaraddaasi oo gubanaysa iyo weliba qaabka ay u soo rideen muuqaallo ku saabsan ayaase ilaa iyo hadda aysan ku guuleysan in ay qabsadaan magaalada Mile ee oo ah magaalo istaraatiiji ah, ayna doonayaan inay qabsadaan waddada isku xidha waddamada Itoobiya iyo Jabuuti. Si kastaba, halkaas iska caabin aad u xoogan ayay kala kulmeen jabhadaha midoobay, balse waxay sheegeen in ay weerarro kale ku qaadayaan ilaa oo ay qabsadaan aysan ka laabanaynin. Inta badan Tigreega ayaa waxaa looga bartay in ay meesha la isku laayo si kasta oo loogu dhammaado marka dambe iyaga ay qabsadaan. Sida aynu la socono, waxaa ugu daraa magaalooyinka Waldhiyo iyo sidoo kale Dhese. Waldhiyo waxaa lagu dagaalamayay muddo bil ka badan, halka Dhesena iyadana sidoo kale ay bil ka badnayd intaa agagaarkeeda lagu dagaalamayay ee ciidamada dowladdu ay iska difaacayeen duulaankooda. Haddana meeshan dagaaladu waxay ka socdaan waa magaalada Mile muddo 7 ah, waqti ay qaadataba ugu dambeynta inay qabsadaan ayaa laga yaabaa. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan in xoogaga Tigreega ay tasiilaad badan ka helayaan reer galbeedka. Warar aan sidaasi loo xaqiijin karin oo laga soo xigtay dad xog ka haya ciidamada militariga Itoobiya iyo weliba kuwa TPLF-ta ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada militariga, saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidamada hogaaminaysa, ay taleefannada ama taleefanka turaayaha ah, taleefanka gacanta ee ciidamada gaarka u ah, ay khalkhal geliyeen ila la xiriira dhinaca reer galbeedka. Kadibna markii sargaalku uu waco, sargaalkii kale dagaalka kula jiray dhinaca kale ciidamada ka dagaal gelinayay waxaa ka qabanaya oo
oo ka dhexgalaya sargaalkii uu taleefanka ku socday mid kale oo ka mid ah ciidamada TPLF ta oo saraakiishooda ah looguna talagalay inuu asagu la hadlo waxa uuna ku odhanayaaba la yidhi war waa la iqabtay oo gacanta ayaa igu hayaan TPLF ta ee meesha iskaga carar ciidamadeedii oo dhanna waa ay jabeen haddii aad nooshahay adigu meesha iskaga bax kadib sargaalkii ciidamada howlgelinaya dhinaca dowladda waxaa la sheegay saasi intuu ku khalkhalo in uu cararayo ciidamadana sidaasi ay ku jabeeyeen muhiimadda ayaa ah in khalkhal lagu abuuray khadka ay ku wada hadlayaan ciidamada dowladda arrintaasi dad badan ayaa waxay qabaan inuu wax ka jiro maadaama sidaynu ognahay tirada tikreegu ay aad u yar tahay tirada ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada kale ee deegaanada oo aad u badanna aa laga qabsaday dhul aad u tiro badan ilaa iyo haddana ayagaa lasoo riixayo si kastaba xaaladda dalka etoobiya iyo dagaaladaasi culus wixii ka soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu alla idmo dhinaca kale ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda dalka etoobiya iyo dagaalada ka soconaya halkaasi abiy axmed ayaa dhacdooyinkii maalmahani dalka etoobiya ka jiray waxa uu ku masaalay kuwii dalka ka dhacay xilligii mingisto xaylamaryan ee intii tikreegu ay soo dhowaadeen dalka uu iskaga baxsaday waxa uuna sheegay inay taariikhihii hore ay wax ka barteen oo aan wax isdabamarinta iyo khalkhalka lagu furay darteed dalka aan looga baxsanaynin meellana aysan u soconna abiy axmed oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi hadda xaaladda dalka ka aloosan sannadkii 1983 ayay etoobiya wajahday middani oo kale haddii la baadho sababtii kornel mingistu dalka uu uga cararay shaki igagama jiro in ay qayb ka ahayd khalkhalgelin iyo jahawareerin lagu sameeyey xilligaasi dagaalka oo aan soo dhowaan oo weliba u jira sida uu sheegay abiy axmed masaafo dhan 200 kilomitir ayaa ololahaasi la bilaabay oo dowladdii la beddelay waxaana lagu yidhaahday war meesha iskaga carar waa lagu qabtay iyadoo 200 kilomitir loo jiro ayuu kornel mingisto xaylamaryan iskaga cararay oo uu dalka iskaga baxay abiy ayaa waxa uu intaasi ku daray inay maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba markii tikreega iyo xulufadoodu ay soo dhowaadeen loo soo jeedinayay talooyin kuwaasi oo inta ugu badan ay sheegayaan in uu dalka iskaga baxo si aan xaaladdu uga sii darin oon magaalada addis ababa aan loogu dhex dagaalamin waxaa la lahaa wax walba waa ay dhammaadeen addis ababa waa lagu hareeraysan yahay dalka iskaga carar kuma aysan fikirin inay taariikhdii hore ee sannadkii 1983 aynu wax ka barannay islamarkaasina wax walba aynu la soconno in khalkhal la isgeliyo oo la isu daaro mashiinna khaldan waa aynu soo aragnay wixii ku soo mara waxbaa laga bartaa markaama innaga oo khaladka naqaana oo mar hor aragnay miyaynu mar dambe ku dhacaynaa abiy axmed ayaa waxa uu yidhi annagu dal kale ma lihin laba dalna ma lihin xaggeennu u cararaynaa qofku dalkiisa inuu ka cararo ayaaba ah qalad qorshihii mingistu lagu khalkhalgelinayay ee dowladdii xilligaasi lagu beddelay waxaaynu ka barannay cashir waxaanu leenahay qorshe cusub la imaada naguma qaldi kartaan wixii horay aad u samayseen ee dhacay waxaa hadda aanu ognahay inay dad badan ay isku dayahayaan inay khalkhalkaasi dalka ay uga dhigaan inay la qabsaday laakiin hadda ma samaynayno meel laanu ama socdo dowladdu meelna uma socoto waa aynu sii joogaynaa kuwa dalka iyo dadka dhibaatada ku haya ayaynu iska qabanhaynaa ma jirto in aan meelna u cararayno xaggee ayaan leenahay meeshan unbaa aan leenahay waa aana joogaynaa marna ma dhacayso inaad maqashaan abiy axmed ayaa dalka ka baxsaday sidaasi waxa yidhi ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed dhinaca kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka etoobiya ayaa waxay ka hadashay iyaduna xaaladda ka taagan dalkaasi iyo dagaalada xarkaha goostay ee ka socda waqooyiga dalka etoobiya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka etoobiya diyaana mufti ayaa waxa uu sheegay in haddii la doonayo dagaalka waqooyiga etoobiya muddo sannad ah ka socda inay nabad lagu soo afjaro inay TPLF loo baahan yahay in ay ka soo baxaan dhowr shuruudood oo ay dowladdu wadato islamarkaasina la doonayo in ay fuliso si wadahadal iyo nabadgelyo loogu dhammeeyo colaadda iyo dagaalada afhayeenka oo maanta shir jaraa'id oo uu kaga hadlayo xaaladda dalka etoobiya oo uu ku sugan yahay xafiiskiisa ku qabtay ayaa waxa uu sheegay haddii la doonayo dalka inay nabad lagu soo dabaalo TPLF ayaa looga baahan yahay inay saddexdaasi shuruudood ee dowladdu ay soo bandhigtay ay qaadato inay fallaagada TPLF ay ka baxaan dhulka ay ka qabsadeen deegaanada axmaarada iyo canfarta in ay aqoonsadaan dowladda dhexe
ee dalka ka arimaysa iyo in xoogaga TPLF ay weerarada ay ka fulinayaan deegaanada canfarta iyo axmaarada sida u dhaqsiyaha badan u joojiyaan ayaa waxa yiri Diana Mufti saddexdan qodob ee wada hadallada in shuruud ay u noqdaan iyo in aysan u noqon labadaba waa ay dhacdaa balse ilaa iyo hadda wax wada hadal oo dawladda dhexe iyo TPLF ka dhex bilowday ma jiraan wax go'aan ah oo wada hadal laga gaarayna ma jiraan ayuu intaasi ku sii daray dalka Ethiopia mar waliba nabad ayuu doonayaa maadaama oo dalku uu sabool yahay si horumarka ahmiyadda aynu u siino waa in waxyaabaha kale oo dhan aynu ka dhexbaxno ayuu sheegay afayeenku waxa kale oo uu sheegay dagaalka deegaanka Tigreega ka soo bilowday oo haatan ka socda deegaanada axmaarada iyo waliba canfarta in uu yahay mid dawladdu aysan raalli ka ahayn balse lagu qasbay iyada oo dawladda Ethiopia hadalkaasi ka soo yeeray ayaa maalmihii u dambeeyay madaxweyne hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo oo dhawaantood loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee geeska Afrika u qaabilsan midowga Afrika waxa uu dhawaan uu kulamo la yeeshay madaxda dawladda federaalka iyo sidoo kale madaxda TPLF waxa uu Obasanjo u bibisada u sheegay dadaalka uu u galay iyo kulamada uu la yeeshay labada dhinac midkoodna in aysan diidin baaqi wada hadalka ee uu ugu yeeray isla markaasina uu kala hadlay Diane ayaa isagu mar uu ka hadlay kulanka labada dhinac uu la yeeshay Obasanjo ayaa waxa uu sheegay ergeygu in uu ku guda jiro qurgalida xaaladaha dhabta ah ee ka jira dalka Ethiopia balse ma uusan oranin wada hadallo dhinacyada la isugu keenayo ayuu wadaa Obasanjo ayaa isagu intaasi waxa uu ku sii daray markii kulamadaasi uu ka hadlay in magaalooyinka Addis Ababa maqala iyo waliba deegaanada kalaba uu tagay uuna kula kulmay madax sarsare oo ka tirsan dawladda iyo mucaaradka intaba nowqof Ethiopia muxuu yahay hadii la iweydiyo annagu nabada mowqif cusub kama taagnina waxaana mar walba diyaar aanu u nahay wax kasta oo caqabad ku noqon kara inay nabad la helo sidii meesha looga saari lahaa in aynu u gogol xaadno hadii wax kasta oo nabada caqabad ku noqon kara meesha laga saaro ma jirayso sabab aan wadada nabada u qaadi weyno ayuu sidoo kale sheegay waxa uuna intaasi raaciyay Ethiopia inay ka mid tahay wadamadii aasaasay midowga Afrika dareenka midowga Afrikana si gaar ah ayay nu ixtiraamaynaa dadaal kasta oo midowga Afrika uu wado si dhibaatada xal looga gaaro dadaal waliba waa aynu ka hormarinaynaa iyo wax walba waliba waa aynuna soo dhoweynaynaa horeyna waxa aynu u sheegnay xalka inuu ku jiro gacanta Afrika ayaa waxaa sidoo kale yiri Diana Mufti si kastaba xaaladda dalka Ethiopia oo aynu ognahay in waayihii u dambeeyay iyo waliba sanadkii la soo dhaafay bay in dagaalo aad u qaraad ay ka socdeen isla markaasina falaagooyinka duulaanka ay ku soo dhawaadeen magaalada Addis Ababa ayaa dawladda federaalka Ethiopia hadda waxa ay si rasmi ah u sheegtay in ay wada hadal diyaar u tahay midowga Afrikaana ay wada hadalka ka ogoshahay halka dawladdu ay sheegtay in qaramada midoobay iyo wadamada reer galbeedka ay sandaacad ka ahayn dhexdhexaadin ayagu ay wadaan oo ay dawladda Ethiopia sheegtay balse dhinaca midowga Afrika ayaa dawladda Ethiopia sheegtay in ay ka ogoshahay wada hadalka iyo sida ay xal u arkaan in sida ay ognahayba wadamada qaaradda Afrika waxaa ku badan kali tarisnimada iyo ragga weligood xilka iskaga fadhiya iyo kuwa iyagoo lagaba yaabo inay mar dhow xilka ay qabteen doonaya in ay waqtiga dheeraystaan oo siyaabo kala duwan iyo fursado cajiib ah raadinaya waxaa ka mid ah haddii aynu hadda soo qaadano madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu dalka hadda u hoggaaminayay muddo dhan ama ku dhadhow 8 sano 8 sano ee sharciga dalka Kenya uu qabeynay sidaas ayay ugu dhamaatay markii sharcigii sidaas uu kaga dhamaaday wuxuu raadinayaa qorshe kale oo hadda dalka Kenya wax lagaga bedelayo sharcigiisa kaasi oo awooda la siinayo ra'iisul wasaare isla markaasina uu doonayo in uu ra'iisul wasaare isu soo sharaxo oo uu sidaas ku noqdo ra'iisul wasaare cusub oo haddana sanado kale si hoggaamiya dalka Kenya isaga oo ay ku filan weeyday 8 sano ee uu sharcigu u ogolaa wadamada kale aynu la socono waa waddanka ugaadho iyadana 4 sano nin ayaa iska xukuma Djibouti waa sidoo kale Masarna iyada waa la ogyahay ee Suudaanna waa ay ka sii daran tahay waxa si oo dhan wadamadaasi iyo waliba wadamada kale qaarada Afrika ku yaala iyagu mar walba waxa la aaminsan yahay in ay taageerayaan dawladda meesha ka jirta maadaama oo iyaguba ay dawlado yihiin oo ay taageero u baahan yihiin guna tilmaamo in ay yihiin wadamo dhinaca isbeddelka iyo dimuqraadiyadda aad musuqmaasuq ugu ah si kastaba Ethiopia waxa ay ku xulatay midowga Afrika
waxaa loo badin hayaa in ay aaminsan tahay in midowda afrika sistemka dowliga ah ee meesha ka jira uu mar walba asagu taageerayo. Warbixinta aynu uga hadlayna waxyaabihii u dambeeyey xaaladda dalka Itoobiyana intaasi ayay nagaga dhantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.